صيا ولا ليل صيا صيا ان وردك دغه باندې سدا او دغدغه او هدا سو دحاي اسم الله ان عاويدا عدا سو فريسو لكن لغما مارمان بينوت صيا ولا ليل وردك دغه ايا ندي سدا ماشي برعا ايا لا ربا ان دبل غليو ماشي برعا ايا لا ربا ان دبل غليو ان وحوري دن مركان كا اودبا لنا عكلا دويلة جنية داد كغفورة يسان بويل هل كانت لها كيرو البهانتية حبر شعر بختي برعا هدنا الله يدبا مري مال مي دويد اعان لها ان بد عسان كو مشغولي ايو ماشا او دي موسى لها حراش ايو سهيحا او دي حسان الله لأرضي ايو وحن وحن الله يدبا مري حقي حبر شعر حبر شعر دي حالا يسورا يسان ايو وحش دا هو ويني مجرو een waxaan idin sidaa oday daacuun ama waa oday muuse oo haddana dabkii damcay inuu burco u raro si uu labada beelood ee halka wada yeela ee ugu waaweyn majoritiga ummad badan baa wada taale ee habar jeeliyo garxaajis ama habar yoonis soo isaga horkeeno halka barnaamijka bilaabay soo dhawaada walaalayaal oo xaqiiqada iga fogeeya annagu haday murka qaraadahay wixii ummadan la joogta war noo keento ummad badan inoo keento aanu aragno warkaasi markaanu shiilno inuu boqolkiiba 80 run yahay waa lagama maarmaan inaanu ku soo fadhiisano ku soo gudbina sababtoo ah dadka iyaga wixii dhibaato ee lala rabay carqalade nin kursi inuu deeqid ku sii haysa raadinaya uu la rabo ama dulmiya inaanu kula soo fadhiisano waa muhiim walaalayaal waa iga sheer gareeya dhibaato kale oo aan idin sidaa ma jirto waxaan ka shaqeynayaa kaliya sidaan nabad ugu waari lahaydeen waxaan ka shaqeynayaa kaliya sidaan daalinka ugu hortigi lahaa waxaan ka shaqeynayaa kaliya daalinka iyo dadku raashin ka siiyo si aan uga badbaadin lahaa ummadayada uu doonayo inuu isku gubo meeshii burco wuxuu soo dirsaday dad u shida dab labada beelood ee majoritiga la iskaga horkeenayo amrdi kadda kaddaab soo dhawaad oo iga sheer garay warday iga sheer garay aadan gacli een aan ku soo dhawaado meeshii burcal la oran jiray habeenada ma dadka guryaha lagala baxaya dadka lala baxayaana beel bay u badan yihiin hada lagama dhuunto eh waxay u badan yihiin beesha garxajis ama habar yoonis waayey waxaa kale oo burco jooga iyo hargeysaba inamadii buurta gacan libaax ka soo degay oo hubkooda iyo saanadoodiiba sita oo inay xishoodaan mooye cidna aan ka baqayn ilaah waa og yahay waayahay haddaba haba jecliyo beesha sidee la isugu diraya ama dab looga rabaa horta odayga meesha inoo jooga boqolkiiba 80 waa inuu dab helaa dhulbahantiyo haba jecli dhexdooda ha ka helo haddii laga waayo habar jecel iyo habar yoris dhexdooda ha laga helo haddii laga waayo ciise iyo samaroon dhexdooda ha laga helo haddii laga waayo dalka dhinac kale howlo ordo waa inuu la ordaa waa inuu gucle ku jiree waayo lix sano fadhiyo qaawanaan iyo cagacadaan bay kaga dhammaadeen waayahay muxuu yahay warkaan idiin sidaa soo dhawaada allah ayaa waanan caqliga waayin saddexdiina boqol isdhaafiya walaalayaal waayahay meeshi burco dab buu ka rabaa qof kasta burco hadda iga daawanaya hawshan wuu dareensan yahay waayahay waxaa jira niman laynoogu sheegay sirdoonka leexsan oo sidaan warka ku haya hal xaafada war hadday beentay tahay soo qora dadka burco joogow ha iga xishoon inay igu beeniya hadday beentay tahay waa sirdoonka leexsan baa la yidhi waa dad aan xishoonaynin dunida waji u oolin cidnaba jeclayn lagu yidhi qaranku raashin buu idin siiyaa sacabadu wax idin saaraa oday kastaanu idin dirno noo soo laalaadiya oo iyagu aana heliyo nolol dambe iyo waxbaa laysu yahay iyo waa la noolaan doonaa iyo dadku waa dadkii iyo waxaan aan u jeedin eed muddo cayr xukun heshay oo la yaab leh waayahay meesha burca la yidhaahdo waxa warta nin baa wuxuu uruursay nin laygu yidhi iminka sirdoonku u haystaa si wacan uma aqaane ayaa wuxuu yuuxuji oo laygu yidhi waa habar jeclo ayaa wuxuu samay wuxuu burco geeyey lixdan inan oo la yidhi waa sirdoonka leexsan
لحدن إنن أوليدي وصل دون كلحسن لحدن كي إنن شن يا أفرتن وهابر تعرف سدان ورك كوهيو شن يا أفرتن وهابر تعرف سردون ماها وضد قال دونا أو غيحن شن يا أفرتن وهابر تعرف ميشون وابرعو ويهي شن يا أفرتن وهابر تعرف ان مي شن يكتا وهابر تعرف شن تصاحري لبن يوقي حاجه سوى هبل يونس لبن هو لبن هو عربه ننوى نن عيسى موسى واللحدن كان ويهي شن يكتا كهبرت على محيك شغينا يا واحد يقول لك كريستين مساجد كودجية هينك اللي يراه هذا قبوس اوديسي والله قصار يسوى ورقه كوهيون نقب حالي حتى لا ابقوا يقول لك كريستين هذا هو اللي قد بجرى أنا مهمة وحوية قريها كريسانة يعني حتى قلبات نقضان هرت السوق باري سوق باري ليرك اللي يرهد أحمد فارح نوح بأنه قم السيولة ورحمد فارح نوح وقت نوسان معارض كواهي بمعارض وتهينا وداني بأبدا انتشي كل الدين أبدا انتهي ورما هيا لكم وداني بأقدومية كهيستان حقوا أولادنا عديا كنت قالنتان حديث سوبر إني من قال لك يا نو وين سو إريدان بابورنا صوصارتان وقد هذا تقولي جي كتيره قلب كله قولي جي الله بالب قولي ككريستين والله قصار قولي لو حك كريستين هل كجبوس مشاشد ككدي سي أسو قلبت ك كان والله قصار إنسان ورك كوهيو لحد كائنا ما هي كشغيان لما هو هبري ونسوي جي حكيس إن شن إياه كتر نواه هبر تعلو سو ما ركت لحدن كبر الله كاني إلا يريشن إياه كتر نواه هبر تعلا وين إياه هبر يونس إياه بيشا قل حكيس إذا بدرك ولك عان أمر بحافد دو دقوري ككريستان عبد المالك هذا يقع غاطي ويد لي سيدونان بيكا يلي وحقا ركو ما يرهين وكبر وقلب وكبض بضين ورقشت قرية دمحا يقنسا ويهي قف كستور غير برعوي من كبرعك شو جوا هين تاو أدريان سنتا وياه والله يدين سردونين يا والله يدين قب قبلين يا وااا وقبائل وحافظ باي من كمير شم رئيسا عيال يريرو مج إيه هبرت على اللي ليه وهبرت على أو تور تكوسي تم مج إيه هبرت على أو أضيق الراش سيو أي دون يين يبيش قلبيت كبرعو أمج الحاجز أي كله بتام بري كبرعو ها حالا يلا بقى ضيبي يلا بيحي وبيش هبر يونس حابين هوري رك بيلا بيحي وحن ودي شيءنا إن بيش هبر تعلو هبر يونس أما قل حد شيء هبر تعلو وحن وشيء إبرعت شو جه والله بالله تلاه هدا إذا دك دك سجى قبنا إبرع هدا كسويرين والله يدين كيسكو كن جوا يانو قال لي جوجي والله يدين كهلا يا مذكورين تي نيجين أيا اللي كهلا يا أما يسكو دعوة دا أما هدا وننا إن وحن دي شيء يا سدح ديها بيني ما أفرتيها بيني قدام بيصير قولي كستو ذي البلق اللي بحي وحب الله بمرها وكبر عد ويه وحان الله قرش قينا يا فلال كل اللي يسقونه فلها كل حد يسكبر عيا لا يهبرت على ضرعتها الله برت أنا ينضبك بعدني بالير هذا هو وحن دي شيء يا نبقى سردون كشيغان ايه اللي احسن وحالا يقولي وحا هقامين ايه مديره اوضاقو دالي اوضاقو موسى داعوني مديره دالي ايه وتبع لي بي ايه هدنا سردون كننك اه يستو هورت على ده بلوحو قبان ايه دادكو ومقع عيال ميران وداد وده مقع عيال اوان وحبك شغينين او اللي بدو الغبصدي وايه واعرقتانو دادكي محك بدل ما اللي تري وحلا وش يا جيب عليه والله حكومة يا مع الشعب كي سو ما ركتان إن كبير كسيبة بدنا يعير كوسي صعدو سو وح هو يا جنا يسام بنا عشان ما ماها هدا بوا حن ورجع شهر جريا هدا بوا حن دي شيء جيا وردت كهر جيسة شو قام محك بدل ما اللي تري هسارة ما ميت بحال كه هسارة سو ما قاعدون وراب حي لكن دت كبرعية بري يلا وحن وش يا جينا يا وحي كل شيء يلا هذا الوحي اللي باتاه إنك عصيدن كودن ويسو قد بيه
oo waxaanu idinku amarno fadhiga ka kaca anagu wanaagiinaanu jecel lahayn inaan nabada haataani ama dhulbaanti yahay barjeelo noqdo ama gaxajis yahay barjeelo noqdo ama arab yahay barjeelo noqdo anagu waxaanu ka hortagaynaa dhibaato kastoodaga siid kastuu raashin soo siiyo oo uu ku adeeganayo gacanta wuxuu soo saaro waxaan idiin sheegayaa nimanka la yidhi sirdoonka leexsan shan iyo afartan habar jecel uu ka qor shan iyo kontan habar jecel uu ka qortay inan ka yara odaygu dhale muuse daacun dhala waxaa loo badiyey tirada habar jeclada in la yidhaahdo habar jecla idin xidhxidhaysa habar yoonisu ama garxaajisu ayaa loo badiyey laakiin iskama garanayaan kuwani imika cabdimaalik xadhigiisii berri bay guddida nabadgelyadu isaga imanaysaa baro rag baa dhaarku marooyidhi war wallahi baanu toddobaad naga xidhnaanan hadduu har u xidhnaan jiray haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal arrintaa la socda oo isha ku haya oo burcay joogeen oo waxay karinayaan si ay isu dili lahaydeen waar ku xisaabtama oo odaygiina kaahina dhakaa ka shaqaynaya ama maxamed kaahin ayaa ka shaqaynaya oo ku lug leh oo dadka meesha joogaba waxa haysta inaan ka yara muuse daacun dhalay inaan yaro muuse daacun dhalay ayaa dadkiiba haysta waxaa dad idiin muuqday wasiirada iyo meel hebliyo taliya laydinku sheegaya waa dad baranooya oo si ay isaga taagtaagan oo caaga jubbu wallaahi qof soo celin karaa meeshaba ma jooga baa lagu leeyay jubbu qof soo celin karaa arladaba ma joogo haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal burco waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin waxaan ogaa iyadoo aan lagu safaadin hadda wuxuu ka shaqaynayaa boqolkiiba sideetan siduu isugu dhufan lahaa beesha garxajisa burca taaliya beesha habar jeclo waaye tii horena wuxuu ka shaqaynaya inuu dhulbahanti iyo habar jeclo mar kale isku dhameeyo ciidan ahaan uu isticmaalo isaguna muddukudhiin bartaa ka helo garxajisna dagaal socdo loo sheego haddaba waxaan idin leeyahay walaalayaal iska soo eriya inanka yara odagu dhalay baa wata waa laydiin sirdoonaynayaa waa laydiin gabgablaynayaa waa laydiin gaabaagurdaynayaa wallaahi baan sharci shaqaynayn wallaahi gacan wallaahi billaahi tullaahi edabdaraa shaqaynaysa edabdaro ayaa shaqaynaysa xalay laba oday oo ilaahay u siciidaa guri lagala bax habeen hore laba oday baa lagala bax cabdimaalig iyo nin kalaa maal isku dheydkaa la xida waxa la wax lagu xidhay war looma hayo wixiba waa kibiriya oo sheegasho marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal fadhiga ka kaca fadhiga ka kaca waa nacasnimi fadhiga ka kaca xaggeenna dhulkeenni iyo baddiinnii buu rabaa inuu xaraasho haddii saxiixa xasan u hirgalo ninkani meel alle meel u socdaa balaayo waa tii laga qaadaa adaa lagu yidhaahdaa dhannaayadda muddo kordhin inuu helaa ka go'an inuu kugu dagaal galaa ka go'an inuu habar jecliyo garxaashi isku dhubtaa ka go'an inuu dhinaca shishe habar jecli dhulbahante kaga dhubtaa ka go'an inuu dhammaanteed dhammeeyaa ka go'an warwaacinka warka madaxtooyada iga soo gaadhaya ee kale waa ogeydiin oo shan iyo labaatankii ogos dalka kala bar buu ka soo orda waayahay waxa madaxtooyada iga soo gaadhaya hargeysa oo la iga soo sheegaya inuu yidhi hubka laga yimi habar jeclo iyo garxaajis ama habar yoonis baa ka yimi adigu garxaajis ee hubkii beesha kale gacanta ku haysay maha isagoo beesha habara wale sharafta mudan inoo sheegaya ballan wuxuu ku qaaday inuu habar jeclo ka jarayo hubka ay ka yimaadeen ballan wuxuu ku qaaday inuu habar jeclo ka jaraayo hubka ay ka yimaadeen wallaahi billaahi tallaahi wuxuu yidhi hubka lagaga yimi goojcaddii